waxaan oo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastoo joogtaanba ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenni falaqaynta siyaasadda caalamka. Qodobadan ku soo qaadanayna waxaa ka mid ah dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidanka Itoobiya iyo Suudaan oo ka socda deegaanka Alfashaqa iyo gobolka Galaabad, 5 askari oo ciidanka Suudaan oo lagu dilay dagaalka, iyo Suudaan oo albaabada iskugu laabtay xadkii u dhexeeyay Itoobiya iyo Suudaan, sheegtayna inaanay furaynin xadkaasi ilaa iyo mas-uuliyiinta Itoobiya soo dhiibayaan nimankii dilay saraakiisha kastamka Suudaan, iyo dagaalkii oo sii xoogaystay oo ilaa iyo haatan ka socda deegaanada Alfashaqada yar iyo Alfashaqada weyn. Qodobada iyo qodobo kale caalamiya ayaynu ku soo qaadanaynaa barnaamijkeenna ku soo dhowaada. Waa hagaag aynu ku bilownay. Waxaa sii xoogaysanaya oo dagaal weyni ka dhex socda wadamada Suudaan iyo Itoobiya, waxaana la sheegay in haatan dagaalo xoogan markaasi ay ka socdaan deegaanada Alfashaqada yar iyo Alfashaqada weyn, kadib markii maalintii shalay toole lagu dilay 5 askari oo ka tirsan ciidanka dalkaasi Suudaan ee ka shaqeeya kastamka. Xoogaga maleeshiyaadka qoomiyadda Amxaarada ayaa dagaal xoogan ku soo qaaday kastamka dalkaasi Suudaan uu ku leeyahay xadka Suudaan iyo Itoobiya ee gobolka Galaabad, waxaana la sheegay halkaa in 4 askari oo ka mid ciidanka Suudaan halkaasi loogu geystay dil, xaka mid kalena lagu dhaawacay. Waxa ay markaasi mas-uuliyiinta Suudaan go'aan ku gaadheen markaa in ay xadka albaabada iskugu laabaan oo markaasi ay xidhaan. Mas-uuliyiinta dalkaasi Suudaan ayaa sheegay in aanay furaynin xadkan ilaa iyo inta ay ciidanka dalkaasi Itoobiya iyo mas-uuliyiinta Itoobiya ay soo dhiibayaan nimankii dilkaasi geystay. Waxa ay sheegeen in uu ahaa shirqool habaysan oo ay ugu talagaleen mas-uuliyiinta dalkaasi Itoobiya, iyagoo oo sheegay in maleeshiyaadkan markii ay soo weerarayeen kastamka dalkaasi Suudaan ay ciidanka Itoobiyana ay xadka joogeen. Waxaana uu sheegay ciidankii federaalka Itoobiya oo meesha taagan in maleeshiyaadkaasi ay weerarka soo qaadeen, waxaana ay mas-uuliyiinta Suudaan ku eedeeyeen in dagaalkaasi ay ahaa mid abaabulan oo ay dowladda Itoobiya ka dambeysay. Kadib markii ay go'aanka hadaba gaadheen ciidanka dalkaasi Suudaan, waxaa markaa xadkii albaabada ayaa la iskugu laabay, waxaana uu markaasi xadkaasi uu muhiimad weyn u lahaa dhinaca Itoobiyaanka, iyagoo waddanka Itoobiya ee aan lahayn bad oo markaasi bilaabad ah ayaa waxa ay ahaa xadkaasi in ganacsatada dalkaasi Itoobiya meesha keliyata ee markaasi ay ka dhoofiyaan alaabahooda ayaa ah dekedda loo yaqaano Port Suudaan ee Suudaan iska leedahay. Haddaba dekeddaasi alaabaha ay geyn jireen iyo alaabaha ay kasoo qaadanayeen ayay saameyn badan ku yeelanaysaa. Dhanka kale, 5,000 oo qof oo markaasi Itoobiyaana ayaa iyaguna u shaqo tagi jiray oo markaasi ka dhex shaqayn jiray gudaha dalkaasi Suudaan, xadka la xidhana iyaga ayuu saameyn ku yeelanayaa. Intaa kadib, haddaba haatan waxa ay markaasi ugu baaqeen mas-uuliyiinta Itoobiya in ay marka Suudaan furto xadkan u dhexeeya Itoobiya iyo Suudaan, laakiin Suudaan waa ay diiday xadkaasi inay furaan ilaa iyo lasoo dhiibayo nimankii dilay markaasi saraakiisha kastamka ka shaqaynayay. Dhinaca kale, dagaal xooggan ayaa ka socda deegaanada Alfashaqada yar iyo Alfashaqada weyn, waxaana la sheegay in xoogaga dalkaasi Itoobiya ee maleeshiyaadka hubaysan iyo ciidamada federaalka oo wakaasi markaa wada socdaa in ay dhinaca kale dagaal ku qaadeen deegaano ku yaala iyaguna Alfashaqada yar iyo weliba Alfashaqada weyn. Waxaana la sheegay haatan in dagaal xooggan uu socdo oo jilbaha la isku dhigtay oo markaasi xaggaasi la sheegay khasaaro badan uu markaa kasoo xarooday. Waa dagaaladii ugu xoogganaa ee dhexmara Suudaan iyo Itoobiya, kuwaasi oo soo bilaabmay 5 November 1970 ee sanadkii aynu soo dhaafnay, waxaana dagaalada 4 bilood qaatay ayaa ilaa iyo haatan u eg qaar aan dhammaanaynin oo sii xoogaysanaya. Waxaa jira iskudayo fara badan oo markaasi la doonayay in lagu dhexdhexaadiyo wadamada Suudaan iyo Itoobiya, iyadoo oo iskudaygii ugu dambeeyey ay dowladda Imaaraadka Carabtu soo qabanqaabisay oo ay doonaysay markaa in ay ku dhexdhexaadiso wadamada Suudaan iyo Itoobiya oo ay iskugu geysay magaalada Abu Dhabi ee waddankaasi Imaaraadka. Laakiinse dadaaladii ay waday Imaaraadku ma ay noqon qaar bidhadhal ah oo markaasi lagu joojiyo colaadda ka socota xadka u dhexeeya Suudaan iyo Itoobiya.
wada hadaladiina waxay u eegiyeen haatan qaar lagu fashilmay maadaama ay haatan dagaaladu ay sii xoogaysanayaan oo aanay labada dhinac dheg jalaq u siinaynin waawaanta nabadda iyo dhexdhexaadinta markaasi ay imaaraadku wadaan. Mas-uuliyiinta dalkaasi Suudaan ayaa ku eedeeyey in ay Itoobiya iyadu dagaalka abaabulayso oo markaasi ay kolba dhinac weerarka ka soo qaadayaan, waxaana ay sheegeen markaa in mas-uuliyiinta Suudaan iyagu aanay marna weerar tegaynin ee had iyo jeer doorka ay ka ciyaarayaan ay tahay markaa heer isdifaaca, iyagoo markaa sheegay in lagu soo xadgudbay oo iyaga dagaalo toos ah markaasi lagu soo qaadayo. Mas-uul sarkaal sare u hadlay ciidamada waddankaasi Suudaan oo diiday magaciisa in saxaafadda loo sheega ayaa sheegay in ay Suudaaniisku iyagu markaasi ay yihiin qaar had iyo jeer dhibanayaalaha oo markaasi weerarada lagu soo qaado oo marka tacadiyada loo geysto. Laakiin waxa uu sheegay inaanay Suudaan hadda laga bilaabo aanay gacmaha laabanaynin oo marka ay tallaabo adag ka qaadi doonaan oo suutida u qaban doonaan buu yidhi. Dhammaan xoogaga maleeshiyaadka iyo ciidamada Itoobiya ee dagaalada joogtada ah ku haya buu yidhi shicibka Suudaaniiska. Waxaanu sheegay inaanay ciidanka dalkaasi iyo Suudaan aanay aqbalaynin in markaa dagaalo lagu soo qaado oo markaasi in ciidamada Suudaan markaa tacadiyo loo geysto oo shicibka Suudaaniiska la iska soo weeraro iyadoo ciidamadii Suudaan ay halka joogaan. Anagu ku daawan mayna buu yidhi iyadoo shicibkayga la dulmihayo oo markaasi xoogaga Itoobiyaanku ay markaasi ay markaa dhibaatooyin badan u geysanayaan shicibkayaga, waanu difaacaynaa ayuu yidhi. Dhinaca kale haddaba mas-uuliyiinta Itoobiya ayaa iyaguna waxa ay ku eedeynayaan Suudaan in iyadu markaa gardarrada waddo oo ay dhibkan geysatay. Waxa ay sheegeen in deegaanada Alfashaqa iyagu ay iska leeyihiin oo ay yihiin markaa deegaano degan yihiin markaa qoomiyadda Amxaaradu oo iska lahaayeen 8 degmo ee haatan ay ka qabsatay ciidanka Suudaanna. Waxa ay sheegeen in dhulka Itoobiya ka tirsan yihiin. Itoobiya waxa ay markaa kula doodaysaa Suudaan oo ay leedahay dhulkan annaga ayaa leh, waa in sida ugu dhaqsaha badan leh markaasi dhulkaasi ay Suudaan uga baxdaa. Haddaba si kasta ha ahaatee labada wadanba waxa uu sheeganayaa deegaanadaasi in iyagu ay iska leeyihiin. Waxa haatan ayaa waxa u muuqataa markaasi in labada dhinacba ay markaa mowqifkiisa ku dhegsan yahay markaasi oo aanu midna kasoo tanaasulaynin, iyadoo Suudaanna ay sheegtay in aanay tallaabo dib uga noqonaynin dhulkan ay qabsatay. Itoobiyana ay doonaysa in 8 deegaanba ay Suudaan ka baxdo. Imaaraadka Carabta ayaa ah sidaynu horeba usoo sheegnay waddanka ugu dambeeyey ee doonaya markaasi inuu joojiyo colaadan oo labada wadan u dhexdhexaadiyo. Laakiin uma eeka in ay markaasi labada dhinacba ay ka mowqifka uu kasoo dabcayaan, waxaanay markaa laga yaabaa in wadahadaladaasi ay ku dhow yihiin qaar fashila. Dhinaca kale Suudaan ayaa iyaduna waxay ku doodaysaa in mas-uuliyiinta shirka uga qeyb galaya Itoobiya in ay Imaaraadka Carabtu qaar ka mid ah xidheen. Waxaa ka mid ah madaxii sare ee xuduudaha dalkaasi Suudaan Mr. Was Tango, kaasi oo lagu xidhay markaasi dalka Imaaraadka Carabta, iyagoo mas-uuliyiinta Imaaraadka Carabta ay sheegeen in ninkaasi marka laga helay xanuunka coronaviruska kadibna markaa la geliyey goob karantiil ah si caafimaadkiisa loo hubiyo. Laakiin mas-uuliyiinta dalkaasi Suudaan ayaa sheegay in ay iyagu markii horeba soo jeegareeyeen oo ay soo baadheen caafimaadkooga dhammaantood xubnaha ka qaybgalaya shirka, waxaana ay sheegeen in 2 jeer bal tiraba la soo baadhay oo markii horena waddanka Suudaan lagu baadhay marka dambena safaaradda Suudaan ku leedahay Imaaraadka lagu baadhay oo dhammaantood la xaqiijiyey inaan wax coronavirus aanay qabin. Mas-uulka sare ee Suudaaniiska ee haatan karantiinka la geliyeyna uu markaasi aanu ahayn markaa nin qaba xanuunka koronaha, laakiinse ay aad uga shakisan yihiin sababtay haatan Imaaraadku u xidhan ee markaa xabsiga loo geliyey. Waxaana markaa Imaaraadka Carabtu ay sheegeen inaan xitaa hadhow toole marka shirka lagu soo kala baxo aan la soo daynaynin. Taasi haddaba waxay keentay markaa in shaki badan ka muujiyaan Suudaan wadahadalada, waxaana wadahadaladaasi laga yaabaa in markaasi qaar aan lagu qancin ay markaasi noqdaan oo markaa ka shaki weynu dhacay. Kadibna taasina waxaabay muujinaysaaba dagaaladan haata socda Itoobiyaanku ay soo qaadeen in wadahadaladii ay waxba ka soo bixi waayeen. Haddaba si kasta ha ahaatee dagaalka u dhexeeya Suudaan iyo Itoobiya ayaa waxa u muuqda mid sii xoogaysanaya oo markaasi loo maaran layahay, waxaana u muuqda markaasi inuu hadhow u noqon doono dagaal weyn oo markaasi ku faafa dhammaan wadamada Geeska Afrika oo dhan. Waagaag barnaamijkani Falaqaynta Siyaasadda Caalamkuna intaasuu ku dhan yahay. Tan iyo kulantideenna dambe, nabadgelyo.